ardayda wax ka barata dugsiga sare ee degmada Laaskeel ayaa ka mid noqday ardaydii ugu horeysay ee ka soo baxday degmada Laaskeel, kuwaasi oo deeq waxbarasho ka helay dalka aynu jaarka nahay ee Itoobiya. Munaasabad hanaankeeda dhicitaan seer sare ah loo soo agaasimay oo lagu sabootinayay ardaydaasi ayaa ka dhacday gudaha degmada Laaskeel. Waxaa munaasabadaasi ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda horumarinta gaadiidka iyo jidadka Mudane Cabdillaahi Abakar, gudoomiyaha degmadaasi iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay isla markaana dardaaran kala duwan u jeediyay ardayda sabootinta loo sameynayay isla markaana deeqda waxbarasho helay. Mas-uuliyiintii kala duwaneed ee ka soo qayb gashay munaasabadaasi iyaguna waxay isa soo abaabulay dhalinyartan oon uga mahadcelinaya wax waad ku mahadsantihiin. Waxaa kale oo aan halkan uga mahadcelinayaa wasiir Cabdillaahi, dee halkan kolley maalintii iskuulka la furaayay iyo maalintii la bilaabayay ninkiina garab taagnaa buu ahaa. Maalintii halkaa aanu bilaabinay waxbarashada waxaan ku dhahay haddaan wasiiru tegayno iyo haddaanu meel tegayno iyo haddaan arin leenahayba wuxuu Cabdillaahi ninkii kaliya ee aan u tegaynay. Waxaan maalin maalmaha ka mid ah xusuustay intoo kidad nala siiyey ayaan meel aan ku qaadnay weyno intoon wasiiradda ugu tagnay magaarigiisa isagoo soo baxay intaan ka dejinay ayaan dhowr iyo toban ka tuulay intaan ku soo marnay baanu xabad ugu soo qaybinaynay. Mintii iyo waalidkii baa yidhi waxaynu u baahan dardaaran kulley ardayda labada arday horta labada inaan wanaqanaa inantana de waxa way naga filan macalimiintii ka warramay Maxamed iyo de Nuux iyo intii Cali ka warramay baa inaga filan labada inana waxaan u maleynayaa inay ardayda Itoobiya loo diray labada ugu dambeyn doona oo ilaahay jamacadda ka soo qalin jabiyaan. Sidaan de markaan magaalada dhexdeeda joogto sida qofku u joogo ayaad ka garanaysaa. Boqolkiiba boqol nimala farteeda ka wanaagsan talo waliina tano intaa dadaalka intaa lag samaysay talo wallahi waxbarashada meel magaala waxayaan maasha allah maanta ardaydii dadaalkaas de waa halkaa uu ku gaaray allah idi garab gadaan leeyahay de waxayaan waxaa matalaysaan maanta dacabur uma matali maysaan ragisan matalaysaan burbale matali maysaane qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ba tusaale tin Itoobiya tagtaan in badan baa naga soo gaadhay iskuulkan. Waxaa jirtay mar 2 iyo 3 baa lagu bedeli jiray ama 4 oo markuu ilmuhu 4 markuu gaadho jaamacaduu ka bixi jiray jaamacadu jaadkii sigaarka uu cuno waayo markuu tago ee xaafad loo bedelo maanaan ogaan jirin. Waa dadaalaynaa, waa ducaynaynaa, waana haddii rabbi xukmayo waanu la garab taaganahay ilaa soo noqod kulli anaga waa hawl lagu keliya uun oo waxa weeye kulli telefoonadaba laga bixi maayo amba wasiirada dowladda inoogu jira waxaan ku leeyahay 14 ka arday hadday dowladdu qayb in qaar in laga qaato inta kalena hal meelayo waxaan hof aan gudoomiyey waxbarashada waa kan Cali Yare in madaxweynaha maqan yahay ardaynimada kale way maqan yihiin in ma soo dadaa way dadaalayaan way shaqeynayaan tiga Itoobiya inaan hadalka si dhex muuqano taana insha Allah waan ku dadaalaynaa. Kulli dadaal badan baan soo sameynay oo nala soo sameeyeen macalimiinteeda iyo waalidiinteeduba oo igu horreeyay gudoomiyaha waxbarashada oo ah gudoomiye aad iyo aad u firfircoon. Wasiirka wasaaradda horumarinta jidadka iyo gaadiidka Mudane Cabdillaahi Abakar oo ugu dambeyntii munaasabadaasi ka hadlay ayaa bogaadiyay ardayda isagoona sidoo kale dhiirigelin ballaadhan u soo jeediyay. Markuu yimid Axmed Sheekh uu doonayo in gudoomiyaha waxbarashada noqdo, markuu yimid waxaan ka baxay jaamacadda Camuud, markiiba waan raacay wasiirkaana u geeyay. Markuu meesha yimid wuxuu ii sheegay 9 arday iyo 9 macalin ay gunaysiin iskuulkana 11 iskuul inay degmadan ka jiraan, isla markaa 2 iskuul inay xidnaayeen. Alxamdulillaah, imika waxaan dareemayaa Axmed iyo koox kaloo markaa nin loo oran jiray Cali Diiriye maalinta cab iyo nin laga Mowlid Nuur Shire intaan ka xasuusanahay dhalinyaradaas runtii hal waxay qaateen fiishan bay qaateen. Liban Cismaan Cali, Telefisha Kariyal, Hargeysa.